إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. حقيق أبو رد سموينك إيا أرلضا إيا إسلافك هبينك إيا مالنتبا وحا أوجر حقيق على موين كوا وحكرتك كوا حصى الله جوج إيا فردي إيا جيفبا أو أوقفك رسيق تدير أبو رد سموينك إيا أرلضا دبيتو وحينو لين هاي سيدو نبري ألوين كرأهاي ربك يو وما آذن أبورين وحانو دن أجيد الآن إيه أذاه فنه نقبت بادي عذاب تنارتا الله نار هنقلين الله نار هنقلين الله نار هنقلين الله نار هنقين الله نار هنقين الله نار هنقين ناري وميلين على الله تعالى هلك جنة أي تهي نحريستي الله الله نقلي جنة أو نسها العمل كي لقو قلي لها له توحيد آن لقو صير مسيتين إيا الشركي وآن كيف شافي النقلنا صلاة صحيحة صدقة سر يساق بله صوم بدن إيا حج سدا عدني ما أهلو قتو أو أن دنبي لقو قلين صومك السنة أهي واقاشان صلاة الليل كواسهي بدبادونا وحي كجرتاه إناد عرب كاقة كعيشة حنتا إيا درديربا إيا هذا اللذا شركيقة إيا هذا اللذا حني قلبسن إيا إناد قرقاقة جوكتو أو وريقة إيا وابا ترسيقة إيا وردونك إسكديسو بل وحاد أبحيسو أهاتو عبادة الله إيا عملكي كستو أو بنان أو كو أنفعية في آخري إناد كحماتو أو إذا وحي حماك هادعي أو ألا كعافيسية مسامح ويديستو وحانا أيان ضرأة إن قاركيو أي يرتهي أقونتها إيا معرفة أي أقول ليهين الله كرة هاي أو حقيسة سين أو قدرين تأوم دنياي أو وينين أو استاهلو وحي مودان واحفظوا أرن كربجان والله إنما واحفظوا أرن كربجان الله كرة هاي الله وين ربجان أو وناكسنا أو وعنا الله وناكسنا أو وعنا وحاكد عقار كيا إن مركي أي أقلان بقر كم إذا بقر هذا أرلضا أما مدح وين الدولة أما مدح سرع وحو أقلا يسوي أي كم وقت إذب إيا أسلوب وحانا قال درين بقدين مركي أولا كل ما بقر كا أما ننكاسي مدح ذا أي الله أبوري واحد أركيسا قف كاسي أقلي أوهوس أقول لي يا أركيسا أرلضا أو أقص على سيدقن إساقو uqaada iyo tillaabooyin tirsan si uusan u dhaafin halka loogu talagalay ee u dhaxaysa isaga iyo ninkaasi madaxda ah xitaa haddii uu istaago hortiisa waxaad arkaysaa inay gelaysaa cabsi ka heebaysi darteed haddiise uu hor istaago qofkaas isagoo tukanahaya alla weyne horti ilaaha abuuraha ah ee weyn boqorka boqorada ay gacantiisa ku jiraan wax waliba iskale uumanka oo idil kan askumay uunkan oo ay u sajuudaan dhammaan boqorada arlada iyo malaa'igta samada iyo unkoo idil eelah jin iyo dad iyo duunyo iyo dhirta iyo daaqa iyo buuraha iyo waxa aan hadlin ay dhammaan u sujuudaan alleh iyagoo khushuucsan oo qoduucsan oo ka hebaysanaya una hoggaansan allahaas weyn isagu noo jeeda nagula jooga oo nagula jira cilmiga iyo aqoontiisa iyo awooddiisa balse isagu kor ah cirarka
ee kor ah carshigiisa kariimka ee weyn kor ahaansho ku habboon heybadda iyo sharaftiisa iyo weynadiisa. waxa ayaan darro ah inay dadka qaar xataa muslimiinta ka mid ahay ayaan xataa garaneen meeluu alla jiro weyne jalla wacalaa. qaarkood baa waxay ku leeyihiin alla meel ma leh, qaar waxay ku leeyihiin allah wuxuu joogaa meel waliba, iyagoo og in meel waliba ay soo gelayaan musqulaha iyo musaska iyo meelaha aan wanaagsanayn oo dhan. laakiin sida ku cad qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam, allah wuxuu jiraa kor xagga cirirka. allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kor ahaaday carshigiisa. allah waxa uu ka soocan yahay uumankiisa oo idil, isagoo kor jira samooyinka ka kor ee carshigiisa dushiisa ah buu haddana wax walba nooga dhow yahay. isagoo kor ah buu haddana nagula jiraa oo nagula joogaa cilmiga iyo aqoontiisa. marka dadku waa inay taas ogaadaan oo ay ka qaataan aayadaha qur-aanka iyo xadiista nebiga. waxaa ku soo arooray suuradda tabaarak in allah subxaana wa tacaala uu leeyahay aamintum man fi samaa an yaksifa bikum alarda faida hiya tumuur am amintum man fi samaa an yursila calaykum xaasiba fasataclamuuna kayfa nadiir. haddaba sidoo kale waxaa ku soo arooray axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam in alla weyne jalla wacalaa uu weydiiyey gabar uu yidhi iyadoo la doonaya in la xoreeyo si loo ogaado iimaankeeda iyo diinteeda, aawey alle xagguu jiraa? markaase waxay tiri fi samaa, wuxuu jiraa xagga cirka, wuxuu jiraa kor. marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo muslin ah inay arrintaasi ay tahay arrin qof walba ogyahay, ka dharagsan yahay, si fiican ula socda. bal dhegaysta qowlkan alle kor ahaaye wuxuu jira alla weyne jalla wacalaa. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. sow ma aad arag inay allah u sujuudaan wax kasta oo jira samooyinka iyo wax kasta oo korkeeda ah arlada iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo buuraha iyo geedaha iyo xoolaha iyo in badan oo ka mida dadka. waxaase jira in badan oo ka mid ah ay cadaabta u waajibtay. kii kastoona alla dufeeyo qofna ma sharfi karo, alle wuxuu falaa wixii uu doono. dhinaca kale markii uu qofkani aan soo sheegnay tukanahaya allah hortii, waxaad arkaysaa inuu tukanayo khashuuc iyo ka hebaysi la-aan, inkastuu hortaagan yahay abuuraaga weyn ee kor ah cirka, boqorka uunkana iska leh waxaa jira uunka oo dhan ee abuuray adduunka, kaasay u sujuudaan dhammaan boqorada dhulka, madaxweynayaasha, dhammaan malaa'igta samada. waxaad arkaysaa qofkaasoo aan khashuucsaneen ee dayaya mar kor marna hoos, mar dhuganaya docdiisa oo samaynaya dhaqdhaqaaqyo badan, mar u dhaqdhaqaaqaya dhinaciisa midig marna dhinaca bidix, oo isgashanaya farihiisa oo jucsanaya. marka uu damco inuu hamaansadana waxaad arkaysaa inuu afkiisa uu ku ballaarinayo hamaansiga, isagoo aan si wanaagsan ugu daboolin gacantiisa ama aan isku dayeen inuu ka hortago hamaansigan. eegana wuxuu hortaagan yahay allah abuuraaga weyn